iyadoo magaalada laasaxaanood ay soo gaadheen maalinimadii shalay mashaakil siyaasha Soran iyo Jawan ayaa waxay qabteen bandhig faneed ay ku sheegeen in kaga wacyigelinaya dhanka waxbarashada iyo caafimaadka bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Bandhig faneedkan ay qabteen mashaakil siyaashan ayaa waxaa si weyn looga hadalhayay magaalada laasaxaanood iyadoo ay ka soo horjeeseen culimada gobolka Sool ee ku dhaqan magaalada laasaxaanood. Culimadan oo qaarkood ay yimaadeen goobtii bandhiggan uu ka socday isla markaana isku dayeen inay joojiyaan balse aanay suuroobin inay joojiyaan bandhig faneedka. Dhinaca kale waxay ahayd goor aan fogeyn markii ay joojiyeen culimadu bandhig faneed noocan oo kale oo ay soo abaabuleen qaar ka mid ah abwaanada iyo dhalinyarada ku dhaqan magaalada laasaxaanood iyagoo doonayay inay ku qabtaan halkaasi bandhig faneed ballaadhan oo ay ku madadaalinayaan bulshada gobolka. Haddaba dhalinyaradaasi ayaa maanta mar ay la hadleen TV-ga caalamiga Somalinis waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin in bandhiggoodii la joojiyo. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarta gobolka Sool iyo afka hal abuurada iyo jilayaasha, waxa aanu dhaleecaynaynaa wadaaddada gobolka Sool, waayo sababtoo ah waxay hor istaageen oo abuuriyeen riwaayado wacyigelin ah oo gobolka bulshada aan ugu talagalay. Maantana ma doonan nin gobolkale ka yimid oo warqad kale sitaa inuu gobolkayga yimaado. Annaga tan ka Soran iyo Jawan waan leenaa anagu. Maxamed Siyaab Barre waa niman abwaanaa oo wax jilaya u yimi, wuxuu ku yidhi maxaad meesha ku haysaan, lacag baad iska cuntaan 24 saac, maxay tahay lacag baad cunaysaan? Nin abwaanaa u kacay wuxuu yidhi dhalinyartaan hanuuninaa, haasaawinaa, dinta u hagnaa. Horta fanku waa ka qiimahaale. Annagu ah kooxda rugsan oo ah dhalinyartii laascaanood oo haddii ay jilitaan noqoto iyo haddii ay riwaayad noqotoba ah hoygii maxay ahaytay abwaanadu heedhe, ayaa maanta dad maxay ahaytay shakhsiyaad ah oo ka yimi gobolladan deriskeenna ah ee Hargeysa, Burco, baa maxay ahaytay waxaanu ku qabanaynaa barnaamijyo iyo riwaayado iyo dhiirigelin aanu shacabka ku tusayno waxqabadka ay qabteen. Maxay annagu jilayaal baanu leenahay, dhalinyar baanu nahay, waxaanu nahay kooxda rugsan, waxaanu nahay koox ka hadlaysay maalinta dhaweytee ciidda baanu riwaayad maxay ahaytay soo qoranay. Riwaayadda magaceedu waxay ahayd qaran dumay qabiil baa u sababa, eeg hadda qiimaha ay leedahay, qaran dumay qabiil baa u sababa. Waxaanu annagoo dhalinyaraa intaan isku tagno kooxdiya baanu meelnimi, waxaanu dabcan inaan barnaamijkii ku qabanno. Dad wadaadda'a baa noo yimi, waxay nagu dhaheen riwaayaddaasi wax dhacaysa ma aha. Haddii riwaayaddayadii qaran dumay qabiil bawsoo qabyaaladda ka hadlaysay, haddii aan maxay noo qabsoomi weyday culimada xaggooda ka qabsoomi weyday, laakiinse dad jilayaal oo bucaya Hargeysa ka yimi annaga maxay ahaytay, annaga agteeda waxba ka qaban maayaan, maslaxadaheeda fuuli maayaan, dadkayaga dhiirigelin maayaan. Hadda may garatay annagu waxaan leenahay heer laascaanoodow idinkaa jilayaala, idinkaa maxay ahaytay agtara ah, idinkaa maxay ahaytay abwaana ah, runtii annagu ka niyad jabimayna inaan wax jilino. Xilli walba ha nagu qaadato laascaanood gudaheeda haddaanu u dhalanay waanu ku jilaynaa wax. Haddii kulay lacag baa naga baxsa. Haddeer iidii dhaweyda lasoo dhaafay waxay damceen dhalinyarta gobolka Sool lagu magacaabo kooxda rugsan inay samaystaan ugu dambeyntii magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ah goob caan ku ah diinta iyo culimada, iyadoo sanad waliba ay soo booqdaan culimada waaweyn ee Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Sheikh Maxamed Cabdi Wamal, Sheikh Musafa Ismaaciil Xaaji Haaruun, Sheikh Maxamed Idris iyo culimo kale waaweyn ee Soomaaliyeed. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, laascaanood.